kulanti wacan daawadayaal kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin soo tabinaysa anigoo Kiin Cumar Makaraana. Qodobada warkaad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo xilka qaadis ku sameeyay gudoomiyihii maxkamadda sare asagoo magacaabay gudoomiye cusub. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalintii labaad ka dooday nidaamka doorashada dalka ee 2016. Madaxweynaha Galmudug State ayaa ku laabtay magaalada Cadaado kana warbixiyay heshiis uu la soo galay ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya. U qaabilsamaha hay'adda UNICEF ee Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo asagoo kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Somali Cable TV ugu horeensa qadar xayeysiisa. Aan ku bilowno warka Somali Cable TV oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka qaadis ku sameeyay gudoomiyihii maxkamadda sare ee dalka asagoo magacaabay gudoomiye cusub. Sida faahfaahinta warkan ee inoogu hayso Aamina Cusmaan Xasan. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa xilka looga qaaday gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Caydiid Cabdullaahi Ilka Xanaf, waxaana xilkaasi loo magacaabay gudoomiyaha cusub Dr. Ibraahim Iile Suleymaan. Goobta lagu dhaarinayay gudoomiyaha cusub oo aheyd hoyga looga arrimiyo dowladda ee Finland Soomaaliya waxaa ku sugnaa madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka cadaaladda, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taliyaha ciidanka booliska iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda. Waxaana wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ee xilalka looga qaaday gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ka akhriyay saxaafadda hortooda la taliyaha sare ee dhanka sharciga ee madaxweynaha Soomaaliya Dr. Cumar Maxamuud Cabdulle. waxaa loo magacaabay xilka gudoomiyaha maxkamadda sare Dr. Ibraahim Iile Suleymaan. xilka bannaan ee gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxaa si kumeel gaar ah u sii haynaya garsooraha ugu darajada sareeya oo sharci ahaan xilkaas qaban kara, ilaa laga magacaabayo gudoomiyenimada maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha cusub ee maanta xilka loo dhaariyay ayaa waxa uu sheegay in si cadaaladi ku dheehan tahay u gudan doono shaqadiisa, wuxuuna ballan qaaday inuu ciribtiri doono cadaalad darada iyo cabashooyinka shacabka Soomaaliyeed ee dhanka garsoorka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gabagabadii kula dardaarmay hay'adaha dowladda iyo xeer ilaalinta inay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee Soomaaliya Dr. Ibraahim Iile Suleymaan. sidaas ayaa maxkamadda sare waxay ku leedahay gudoomiye cusub Dr. Ibraahim, wasaaradda cadaaladda oo wasiirku jooga iyo xeer ilaalinta iyo hay'adaha amniga intaba waxaan si toos ah u faraynaa in ay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub. waxaana rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed tabashooyinka garsoorku uu qabay in badan oo ka mid ah inay xal ismi doonto. waxaan ogaadinaynaa gudoomiyaha cusub in uu tabashooyinkaas dadka ay qabaan uu aad iyo aad gudoomiyaha cusub ee maanta loo magacaabay maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa ah sharciyaqaan leh waayo aragnimo ka badan 12 sannadood oo salka ku haysa adeegyada sharciga ee gaar ahaan waxa uu ka soo shaqeeyay gudoomiye maxkamad gobol, garsoore maxkamad racfaan, qareen iyo xubin guddi dib u habeyn shuruucda Soomaaliland, bare jaamacadeed oo ka howlgala kuliyadda sharciga ee jaamacadda Hargeysa. sidoo kale waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyay ee loo magacaabo garyaqaanka guud ee dowladda Soomaaliland, waxa uuna ku soo shaqeeyay
cilmi baare la taliya dhinaca sharciga kaa oo la howlgelayay hay-ado iyo shirkado gaara oo caalami ah. Waayo aragnimadiisa ee dhanka waxbarashada guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka waxaa qayb ka ah sannadii 1998 ilaa sannadii 1999 waxa uu dibloomo sare ee dhanka sharciga guud ka qaatay jaamacadda Al Nileen ee ku taalla magaalada Khartoum ee waddanka Suudaan. Sannadii 1992 ilaa 1996 wuxuu LLB degree uu ka qaatay jaamacadda caalamiga ee Afrika ee ku taalla isla magaalada Khartoum ee waddanka Suudaan. Aamine Cusmaan Xasan, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalintii labaad ka dooday nidaamka doorashada dalka ee 2016 sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Ciise Maxamuud. Dooda xildhibaanada baarlamaanka ayaa inta badan ku saleysnayd sharciga doorashada oo xukuumadda Soomaaliya dhawaan ay u gudbisay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya si ay u ansixiyaan ama ay wax kaga dhimaan. Inta badan doodooda ayaa xildhibaanadu waxa ay kaga celcelinayeen qodobo dastuurka ka tirsan oo ay sheegeen in la waxad gudbay marka loo eego qoraalka xukuumadda Soomaaliya ay u gudbisay xildhibaanada baarlamaanka sida qaar ka mid ah xildhibaanada ay qabaan. Meeshaan wuxuu ahaa qoraalkan uu noo soo gudbiyey ra-iisul wasaaraha ee ah hiigsiga nidaamka doorasho ee dalka aanu galayo 2016. Sidaan la soconno, baarlamaanka qodobo dastuuriga sheegaya matalaada shacabka inay u wada dhan tahay wuxuu ahaa baarlamaanka federaalka. Sidaa darteed qodobka 9aad ee dastuurka wuxuu sheegayaa magaalada Muqdisho inay yeelan doonto maqaam gooni ah. Shacabka Muqdisho ku nool, xukuumadda hiigsigeeda kuma aysan soo darin maqaamkii Muqdisho ay yeelanaysay. Ma baarlamaanka laga sugayaa? Ma xukuumadda laga sugayaa? Midna kamaysa hadlin. Qoraalkan haddana loo soo gudbiyey dhanka dastuurka inaan ka eegno iyo inaan ka eegno maaragtay waxa uu xambaarsan yahay inay yihiin wax Soomaali ay wadato oo xukuumaddeena ay wadato, dowladdeena ay wadato, labadaas dhinac keliya inaan ka eegno. Sababtoo haddii annaga aan wadano waa wax annaga aan leenahay oo ra'yi iyo tale iyo intaba aan ka dhiiban karno. Dhanka kalena dastuurka in laga ilaaliyo madasha magaceedu wuxuu ahaa madasha wadatashiga qaranka. Dadka meesha isugu yimaadeena magacoodii wuxuu ahaa madaxda qaranka. Dastuurkan hadda aan ka hadlayno waa mas-uuliyad dadka dhammaan, qof kastoo mas-uul ah Soomaali ah looga baahan yahay ama dhammaan shacabka Soomaaliyeed ba inay ixtiraamaan ay u hoggaansamaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeeso oo ka mid ah xildhibaanadii maanta hadlay waxa uu soo jeediyey talo uu sheegay in lagu saxi karo qaladaadka dhanka dastuuriga ah oo ay ku arkeen warbixinta xukuumadda ee u soo gudbisay xildhibaanada baarlamaanka kuna saleysan doorashada dhacaysa dhammaadka sanadkan. Guddoomiye 108 maalmood baa noo dhiman. 108-daas maalmood maalin walba guddiga halkan aad ka saartid 10 cashaad siinay. Guddigana waxaan ka rabnaa inay maalinba waqti u soo sameeyaan ay keenaan lana fadhiistaan nimankii warqadahan soo qoray inaha miisaaniyaddi meel ku soo sheega idinkaa dhahay doorashada dhacayso odayaashii dhaqanka liiskooda kusoo lifaaqa oo laisku waafaqsan yahay oo saxda ah idinkaa sheegay in intaasoo dhan iyagana la hor fadhiisto nimankii waxaan soo qoray. Sababta ay qodobada dastuuriga u jibiyeen lasoo weydiiyo ee guddiga ay noo shaqeeyaan marka. Ugu dambeyntii afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheikh Cusmaan Jawaari ayaa ka jawaabay doodihii maanta xildhibaanada baarlamaanka ay soo jeediyeen waxaana uu sheegay in la sameynayo guddi gaar ah oo arrimahaasi loo xilsaarayo. Xildhibaanada waxaan rabaa inaan xusuusiyo bishii September waxaa la magacaabay guddi oo xildhibaana ku saabsan xildhibaanada ka mid ahaa oo arrimaha siyaasadda kasoo talinayay. Kabacdina waxaa bishii Luulyo 28-keeda laisla gaaray 3 qodob oo ay isla qaateen wadan ogol ku wada qaateen xukuumadda iyo baarlamaanka buu ahayd in aysan dhici karin doorasho qofkiiba hal cod ma dhici karto. Taa waa isku raacnay, taa waxaa aad ku ansixiseen qaraarkii ahaa 28-ka Luulyo 2015. Saa daraaddeed maadaama arrintaas ay jirto waxaa laga maarmaan noqonaysaa in aan mashruuc sharci aanu sameyno oo aanu ku ansixinayno siday u dhici lahayd
in la qabto doorasho dadban oo aan doorashadii tooska ah ee dastuurku warsanayay aan ku beddelno maadaama wada ogolkaas hore uu jiray sharci ansixinaya in ay jirtaa doorasho dadban 2016 la qabto oo keliya iyadoo aan dastuurku wax loo dhimayn marka waxaa taa ku habboon in marta guddi kooban sidaan dadka aad soo jeediseen aan u bixinno oo muddo 3-4 bilood aan cadisho maalmood mid aan ka badnayn ilaa sabtida haddii ay محمد عيسى صومالي كيبل مقدشو مناسبة لغو حصية إسراء والمعراج يا لغو قبتي مقالة هرقيسة سيدا فافاهين توركان وكويق يوه وريه هنا على دروس باشي تاريخ دمانتا وحا قودهان بوضم دا عالم الإسلام كاللوغة دبال دقا هبين كي نبيغين محمد نحريسي نبتقول يو كركي ساهاتي لديليي إسراء والمعراج أيا وحا مناسبة لغو وينين يو هبين كيسي لغو قبتي قودها مقالة دا هرقيسة مناسبة دانا وحا كسو قيب قلي شيوخ علمو iyo waliba xildhibaano ka tirsan aqalka golaha wakiilada Soomaaliland munaasabada ugu horeynba ku bilaabantay jawi degan ayaa waxa la kala duwan ka jeediyay culimada ka soo qayb gashay munaasabadaasi iyo xildhibaan Axmed Cali ayaa leh oo isagu ahaa qaban qaabiyaha munaasabadani waxaanay guud ahaan ba ku dheeraadeen maalintani iyo sida looga baahan yahay in muslimiintu u weyneeyaan رسوله وجواله صلى الله عليه وسلم ما أحسن من الأمير المؤمنين سيدي ونعسلين إيمانك وكامل كل الله ولما أحسن من أوه رسوله صلى الله عليه وسلم تاتنا حلنا المطلع وإلى أن نرى نفسنا يا أهلين اللي وحبا الله ونكسح لنا حبيبا سيدا أوتي المعامل في إيمانك وكامل كل الله وحلنا حكومتنا حفظ الدين وما يكتنا كرشا سيدا الاعتراف عن كورنا وهذا هذا isku soo wada duub oo munaasabadani ayaa guud ahaan ba ku soo ilaatay jawi degan waay Idrus Cabdullaahi Ismaaciil Beershiya TV ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa madaxweynaha Galmudug State oo maanta dib ugu laabtay magaalada Cadaado ayaa ka warbixiyay heshiis uu la soo galay ismaamulka Soomaalida Itoobiya sida warkan uu magaalada Cadaado uga soo diray Soomaali Cable TV Mubaarak Maxamed waftigan oo hoggaaminaya madaxweynaha galmudug Cabdikareen Xuseen Guuleed ayaa ka soo ambabaxay magaalada Jigjiga waxaana maanta soo gaareen magaalada Cadaado ee xarunta ku meel gaarka ee galmudug waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ku soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka galmudug xubna ka tirsan golayaasha wasiirada ee baarlamaanka galmudug waftiga ayaa heshiisay ka mid ahayeen iskaashiga nabadgelyada la soo saxday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweynaha galmudug Cabdikareen Xuseen Guuleed oo garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ku raahda warbaahinta ayaa sheegay inuu rajo weyn ka qabaan inuu dhaqan galay heshiiska waxa uu u mahadceliyay dawladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay inay qayb ka ahaayeen heshiiska inaan wada hadal halka kula yeelano suuminta dawladda federaalka ee Itoobiya si loo xaliyo shaqaaqadii dhawaan ka dhacday dawladda dhexdeeda Soomaaliya ee Itoobiya runti meeshaas waxaan ku yeelan wada hadalo aad iyo aad u ballaaran looga hadlayay sidii shaqaaqadaasi mashaakilkaas soo xalinahaa iyo sidii si dib dambe ugu soo laaban lahayd looguna bedeli lahaa iskaashi iyo wada shaqeyn dhexmara labada dowladood iyo labada maamul intaba waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa deegaanka Soomaaliyeed Itoobiya gaar ahaan madaxweynaheeda iyo maamulka intiisa kale iyo dowladda federaalka Itoobiya sida ay noo soo dhaweeyeen sida ay wada hadalkaas runtii niyi wanaag badan uga muujiyeen iyo sidii ay dhankooda in arrintaas ay xalisato looguna bedel iskaashi iyo wada shaqeyn ugu dadaaleen sidaas waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha gudaban oo asagana door aad u mashruufa ka qaatay iyo wasiir kabosta iyo isgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan dowladda federaalka Soomaaliya
heshiiska ay wada gaareen dowlad goboleedka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya ayaa amaanay xilli muddooyinkii ugu dambeeyay xisada colaadeed ee ka taagnaayeen deegaanka ku yaal xuduudka Soomaaliya Itoobiya Mubaarak Maxamuud Aadan Somali Cable TV Cadaado kulan loogu baroordiiqay mid ka mid ah macallimiintii wax ka dhigeysay iskuulada ku yaala magaalada Baladweyn oo dhawaan lagu dilay magaaladaasi ayaa maanta lagu sameeyay magaalada Baladweyn sida uu ku soo waramay wariyaheena Maxamuud Qadar Cabdulle Social oo Baladweyn ku sugan munaasabadan lagu baroordiiqay Allaha u naxariistay Ustaad Maxamed Cabdulle Hansho oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga mid ka mid ah iskuulada magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan oo habeen ka hor lagu dilay magaalada Baladweyn ayaa lagu qabtay magaalada waxaana munaasabada ka soo qayb galay macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada ku yaala magaalada iyo qaar ka mid ah ardayda gobolka Hiiraan qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabada ayaa waxay tacsi u direen eheladii uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Cabdulle Hansi iyagoona ugu baaqay maamulka gobolka iyo kan degmada in cadaaladda la mariyo dadkii ka dambeeyay dilka marxuumka kadib halka maanta waxaa soo dhimiday تعسية أو تعسيين إنه دمان إهلذي قرابذي بعض وحبرشادة هي دمان بوسيد ريب البلدوينة وكبح حي ولالك المرحوم محا عبد الله تاريخ ديس هاد هل كان رغم شاكين إنه محا عبد الله وحوها معالين كمدة معالمين تسكول كأدلتي أرضي كمدة أعضادة جامعة بلاسما مقالة البلدوينة كنت بحوكاها نين آد قالوا آد اللو يقاني إلهي هون حريستو محا عبد الله حاشي ونقبح حي تاريخ ديس أيام دماتي وقتي سامش بوكا قدرت إلى كمحمل. اليوم تمام أمضى الصومالية حمانتة هل كان أبوه سوني يعني تعزيزينه ولكن هنا محمد عبد الله خانشي وعنك قال درون أي كدش مقالة قبل وين حلها بينه وحن طلبني ناخذنا هاي بهذا قبلتي بدمينها شعب أمضى الصومالية أنا متلي ama ku hadlay afka mamuyaasha iskuulka gobolada gobolka Hiiraan in ay gacanta ku soo dhigaan gacanta gudbiyihii dilay macallinkaas oo wax dambiya aan ku lahayn bulshada dhexdeeda waxaan codsanaynaa in la soo qabto ama cadaaladda la geeyo inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun halkan waxaan tacsi tiraanyala uga diraynaa walaalka marxuum maxamed cabdullaahi xaansha sheekaal oo gacan ka aqdaray inay ku dishay gudaha magaalada Baladweyne dhammaan waxaan leenahay eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay iyo baahweynahii tiimkii adulti commercial secondary school oo min Muqdisho ilaa iyo goboladaba leh naxariistii jannaalaha ka siiyo ee banay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan waxaan leenahay sabar iyo iimaan gaar ahaan hooyadii iyo aabihii uu ka baxay Maxamed Cabdullaahi Xaashi inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun kullu nafsin dhaa'iqatul mawt idaa jaa ajalaha laa yastaqiruuna saa'atan laa yastaqdimuun maanta waxaan halkan isugu imaanay anagoo ah maamulka iyo ardayda iskuulka dhalka commercial secondary school baajirkiisa magaalada Baladweyne ama xaruntiisa magaalada Baladweyne in aan taxi halkaan ugu dirno kana xumaad aadna ugu naxrinahay in geerida naxdinta lahayd ay ku timid ustaadkeena qaaliga ahay al-ustaad Maxamed Cabdullaahi Xaanshi oo ku magac dheeraa Sheekal oo gacanta xaq daran ku dhisha gudaha magaalada Baladweyne sidaa uu ogsoontiin waxaan codsanaynaa ka maamulka maamulka iyo ka arday ahaan anigu ku hadlay afka ardayda waxaan codsanaynaa in la horkeeno cadaaladda qofkaasi ka dambeeyay in uu dilo Maxamed Cabdullaahi dilka marxuum Maxamed Cabdulle Hansi oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada waxbarasho ee gobolka ayaa waxaa la sheegay inay ka dambeeyeen ciidamada ka tirsan dawladda iyadoona ay xiran yihiin qaar ka mid ah askar lagu tuhumayo inay ka dambeeyeen dilkaasi Maxamed Qadir Cabdulle Somali Cable TV Baladweyne
gudahan warkii Somali Cable oo aad ka daawaneysiin xaruntii sa magaalada Muqdisho waa naga intaa.